saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, boliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro dadkii ku geeriyooday falkii fulaynimo ee argagixisadu samaysay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka ilaa maxaan ku iraahday bacadlaha ragga dhulka, dadkii ku baaba'ay ee noocyaha kala duwan isugu jiray shacab, askar iyo madax intaba isugu jiray. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka baxeen samar iyo iimaan. Cid annaga ay naga baxeene waana tacsiyeynaynaa, waana isu tacsiyeynaynaa. Kuwii dhaawacmaynaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad in Ilaahay siiyo. Taa haddaa intaa uga gudbo, meeshaa waxaa ku dhintay dad 30 qof ah. Inta aan xaqiijinay meydkooda, hadda maantadan wax go'an lug go'an oo aan dhalinyaro u dirnay soo qaado aasta oo kadinka hore ee halka ciidanka Jabuuti joogo ayay ku jirtay ayaan ku aragnay. Qaybtii kale lugtaas qofkii bini'aadamka ahay gaar u maqanaana waruma hayno. Dhaawacna ilaa 55 qof ayaan iyagana xaqiijina waxna Beledweyne yaalaan. 58 qof waxna Beledweyne yaalaan, inta badan xamar loo qaaday. May beeni ka sii badan yihiin, oo cisbitaallo badan baa magaalada ku yaalla, qaarar kale ay sii jiraan. Taa intaasaan kaga gudbayaa wixii hadda ka soo kordhana dib baan ka soo sheegaynaa. Waxaan rabaa argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa fayras ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, boliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Kaliya qaybta booliiska aan ku yiri ruuxani maxay yihiin, ilaa hadda qof loo xiray ma jiro, dembiga intaa le'eg. Qof xil iska saaray ma jiro, xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shil ee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo labada buundo abnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal farin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabadsugidda, inaan qaraxa baabuurka kuwar hallow, jugta inaan kuwar hallow oo qaraxa intaa la eg. Taliya qaybta booliiska hal ee muxuu ahaa nabadsugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinay, xogta waxa keena waa nabadsugid. Haba yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah askarina waa joogtaa, meel askar la'aan uma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaarisaan u malaynay ayaa nabadsugidaha joogta. Kuwana 200 askari waay, 200 askari booliiska. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa
labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadda dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugudda iyo qaybta boliiska. geedkaa ragaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984 ahayd. waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida, laglajansa ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. shan sarkaalaa maxkamad lagu saaray meeshaa waana la toogtay. haddii ciidanku laglajansa taliyaha ka timid uu jab ku gaaro koodi shabinaha xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhaahdo dil toogashaa waay. ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaa ku baabay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. mas-uuliyadda dadka cidii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameer ku haraati uusan noqon ee cid loo soo diro ayaan codsanayaa. waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta aniga ka mas-uuliyad ahaan ka gobol ahaan. waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labada sarkaal carabka ku dhuftay, waa qaybta boliiska iyo qaybta nabad sugidda. waxaanan dowladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqale xeer ilaalinta qaranka CID cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darro wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan waxba laga soo qaadin meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weey. waa in uu jiro dembi laga baqaahi, waa in dembiga laga baqo mas-uuliyaddeeda qofku hadduu gudan waayo. qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay, qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay barimiyo iyo wuxuu leeyahay dalacaad iyo in la yiraahdo maxaan ku yiraahdaa la barigantaalo. qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto oo taa beddelkeeda helo. waxaan dowladda ka codsanaa oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara dad bini'aadana xoolo maaha, dameero maaha. dadku madax Soomaaliyeeda ku dhimatay, dad shacabo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeeda ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. waa in cid mas-uuliyadda qaado. haddaan saa la yidhi waxay noqonaysaa ferbayr iyo maxay ferigud, waa isku mushaari noqonaysaa, tiishiina tuurayiidoo kale noqonaya, wax macnaha oo ka imaanaya ma jiraan. taa waxaan rabaa intaa aan uga gudbo. haddaan tusaale yar soo qaato, waxaan sheegayaa inay run yihiin waxa caddayn u ah oo markhaati u ah. aniga bisha afraad ayaa yidhaahda tunduur ku jiray, waan shabaab la dagaalamayay, haddana fakaltigaan ku shaqeeyaa sarkaal dagaalamaya, gobernatoorna taa kuleyn baa laga rabaa, wax kale looga baahan yahay ma jirin oo dagaal looga baahan yahay. in fakaltigoodu maran yahay oysan abni u soo jeedin oysan security ka shaqaynin, markhaati taasaa waa. daraad habeen horaan soo galay aniga labadoodana magaalada ugu imid, subaxiina qaraxaana dhacay. oo maxay ka shaqaynayaan adeeru, maxay ka shaqaynayaan anigu buurahan ka yimid, cadow baan la dagaalamayay, maxay ka shaqaynayeen? war Soomaaliya may jabina waa liicday. sharcigu ha shaqeeyo, waa ku celinahay sharcigu ha shaqeeyo. taa intaasaan kaga gudba. burbur ballaaran
تلمين تمدح تويدو تو دكن داكن حفيز قبل يهول الغشرو يا مد ماير يا معايكل يا مدح توي تو تلمين تو وهذه كاركول الكيتالا لولا عن سلاي هاي تضاب غلو متر او متر سكوير وحي قناعش كويلي وحي هوتيل كويلي وحي امان لا ان يا هذا هل كيلو متر بدن هل كيلو متر او متر سكوير because ارغدا وحي انت كسوق اما كسيشه كسوق قاده هرمود ماشي كوتا لو كلي وي بربرت هرمود يا وحي لا سمن اما حقن كسوق ودول مركو او يريا هل كيلو متر او متر سكوير وحي غوري كويلي يا وحي غنعسي كويلي يا وحي هوتيل كويلي فرصدي كبحين waxay iga daran ganacsiga waxa qasaari guriga kaliya ma aha waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiga gudaha ku jiray iyo gurigii boo isku dul dhayeen qofki gurigiina waa ka qasaaray waa burburay ganacsigu u dhaxayna waa burburay waxaan leenahay ilaahay subhana wa taala dadka ha u booga dhayo dawladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaa in dadkaas dib loo eego masaakiinta ee awal ba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnayd Ilaahay garanayo in masiibada dhacday gurmad loo fidiyo waa codsanaya waxaan rabaa inaan dib ugu laabto gadaal iyo dagaalka shabaab iyo deegaamadii laga xoreeyay deegaamadii laga xoreeyay laba sano iyo bar Soomaaliya roob kama diin dadku dad abaarad bay ahaayeen shabaab dhulkii waa ka saarnay intii sii badnayd wax adeega oo bedelan ma jiro shabaabna ceeshiina waa gubay guryihiina waa gubay ceesha kuwii gacanta lagu cabayana wuu aasay kuwii riig ahaana waa qarxiyey dhulkii iyo guryihiina waa ka gubay waa israacay hantidii iyo ceeshii iyo wixiiba waa israaceen dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanada jooga ayaan waxaan haysan oo xoolihii ka dhacay waxaa ilaa ila tagay meesha la yiraahdo nala socday ninka la yiraahdo tusaale la yiraahdo qolaf oo kale ilaa xoogagii waxaan intaa ariga haystay waa ka haysteen dad qoortay uga jareen dadna sidii maxabiistay ka haysteen waa kuwa qoortay ka ciiray asaga xooliyihii ka dhaceen ilmihii oo keligooda gacanta isagu haya ayuu buuraha noogu yimi intay ilmihii ciid islaamad u dhiibay colkii oo colka raacay uu kala gadoomay waxa meeshaas ka dhacay wax aad u adag waayo xaalad binaadan ma ka imaan karto waxaan codsanaynaa gurmad gurmad degdeg ah hay'adaha samafalka ilaahay baa wax la codsada leh awalba waxay bixinayeen wax uun awabariise in xaaladda meeshaas ka jirta lagu bedelo wax u qalma in lagu bedelo wax u qalma wax u qalma in dadka loogu bedelo dawladda Soomaaliya dalka ayaa ka mas'uul ah dadka gurmad ha u sameeyso waa codsanaynaa dadka gurmad ha loo sameeyo dadka gurmad ha loo sameeyo dadka gurmad ha loo sameeyo dadka Soomaaliyeed oo gobolada kala duwan degana waxaan u sheegaynaa shabaab waa tagay ha lagu dhiirado Soomaaliya shabaab waa tagay ha lagu dhiirado wallaahi iyo billaahi tala waa iska firjinaynaa qoladii iska kici weeyaan ayada qayaar leh shabaab annagu waa iska soo firjinay ma yeelanaynaa collaboration ama alliance wax la yiraahdo ma yeelanaynaa oo ma noogu imanaysaa dagaalka ma nala gelisaa haddaad nala geli weydaan iyo haddaad nala gashaanba shabaab waa iska firjinaynaa anaga waana ku filanahay waana iska kici karnaa waana kicina hadaba annagoo kaashanayna qadarta Alle ka sokay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kaashanayna halkaa waxaa ka muuqata in Soomaaliya soo kabatay halkaa waxaa ka muuqata in uu jabo cadawgii war Soomaaliya hooy ku dhiirada Soomaaliya ku dhiirataan leeyahay
نمنكو تشبه صومالي هاكو ديرتو فإذا كنت تاوعيتاي صومالي أيدو إني إسكو تشتو أيالو أي عدو ولا ساك إكرا صومالي أيدو إني قعدت إسخبستو أي عدو ولا ساك إكرا صومالي إني دارينتو وحاجي عدو قوحا ويا صومالي إني دارينتو ساس عدو ولا ساك إكرا أنت للي هاي يا كتشوغا عيدن مقعودي أو من بيش عالم كان سوق المتو إسنتي بيل عالم سوق المني سامجر واحد بيل عالم هو سوق المني أو شباب إذا كك عنا يا مجيران سومالية يسكتشو سومالية يسكتشو سومالية يسكتشو سومالية عاد يقول يسكتوا القاضي وراي وايد أنتوا شنو داقد وين كبرنا يا شباب شباب إن قبلوا عيان أو أي كبيران oo ay ciidamada ka daba qaadaan biyaha ayaa muuqata dagaal la galay waxa uu dambeeyay dagaalkii ceel qoxle waan biyaha ka dagaalamay yeeh waxa shabaab la diray yeeh waxa dadkii agagaxisada adduunku raadinayay ku dilay shaabe ah hal hurin oo guutada shanada iyo dagaalku waxa uu jirtay hurin guutada shanada waxa uu jirtay barka guutada shanada waxay ku jirtaa boola barde waxay ku jirtay Soomaan waxay ku jirtay maashila beera yabal waxay ku jirtay maashila ceelay oo goobarigeeda waan guuto toddoba sano kaliya dagaalamayso baabaday hal horan oo kamida ay ciidanka weelisino 3000 oo nana shabaab ku soo weeraray kitabkiisana bidix laga siiyay war shabaab waa tagay kitabkiisa bidix ma ka siina Soomaaliya anigu intaas aan idin leeyahay ha isku tashato Soomaaliya hal isku tashado Soomaaliya isku tashato wiil gabar oday hadii go'aan la gaaro oo la shabaab waa la dagaalamayna intaa hadii dadku go'aamiyaan yaa shabaab ma dhex joogi karo shabaab waa virus virusna inta la suulina ugu joogi kara waa nijaas waa nijaas nijaasna waa in la maylo la iska suuliyo anigu intaasan hadalkay ku soo gabagabeynaya waxaan abuurkay ku qatimaya soomaaliyeey soomaaliyeey isku tasho cidna ha sugin intaas aan warkii ku soo xiriyay marka la eego dhinaca howlgalada ugu dambeeyay iyo guulaha laga gaaray argagixisada iyo qaraxyada ka dhacay baladweyne xagga amniga waa sidee xaaladda guud ee dalka horta wax kasta ay soo biyaan waxba naga bedelin mayaan waayo daanagoon la dagaalamaynay dhibaatadan waxaad ogtihiin xilligii electionku meeshan ka socday oo la isdooranayay wixii ka dhacay cusbitaalka baladweyne iyo hoteelkii kaamil wixii ka dhacay ogtihiin waxaad ogtihiin dad bukaan oo isbitaalka jiifay in qarax loogu geliyay hadda waxa ay sameeyeen waa gacan munaafiq qaraxa ay meesha ku soo celiyeen saddexda jeer iyo khasaaraha dhacay waxa isu dhow maaha waxaana looga qorsheysan shabaab ama haboodo ama hadago ama bihi bixda ku salaamo shabaab haddana xooggiisan burburinaynaa saacadaha ku soo xigana ukumihiisaan bixinaynaa ilmihiisii caruurihiisii magaaladan joogaan halkanay joogaan waa ognahay waxaa ka dhacday Nuur Xawaad canugu hooyadiis u soo kaxaysay farmasi oo dawadu wax ka sii rabtay ayaa ciidan tuutal uu soo hormaray markaas uu hooyo gaaladay magaalada Baladweyne inay ka dhacday ugu maqaalo tahay wallaan ku dhaarto billaan ku dhaarto talaan ku dhaartay ukumihiisa inaan bixinayo hadaan nabada waxaan nooga qorsheysan shabaab hadda waxaan daba joognaa kiisii qoriga lahaa islaamihiisii caruurihiisii ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey na macafi doono waxaan rabaa dadka reer Baladweyne ama reer Hiiraan ee shabaabka guryaha ka hijaartay waa wada garanaynaa intooda badan waxaan si cad ugu sheegaynaa qofkii shabaab guri ka hijaara asagana inuu xabsi mutaysanayo gurigan in lala wareegay oo dowladda la wareegay hadda qof kasta ay shabaab iska saaro qofkii uu inuu shabaab wanaagsan yahay aaminsan ha ku haysto laakiin saacadan anagu u nimaado gurigana waa lala wareegay asagana xabsi lagu riday hadii ilaahay yidhi hadoo soo koobayo qasaaraha hantida maxaa lagu qiyaasi karaa shacabka gaar wallahi taas waxay u baahan tahay in guddi loo saaro guddina waxa saari karin in meel wax ku og laakiin khasaaraha dhacay aad u ballaarin barkee
هل كيلومتر إيه سنتر كي مجال ذا إيه ماشي جناسية إيه دكان ذا إيه هوتيل ذا إيه أكمل يلينا أو بعضي حكم ذا قص بعضي رجع ومشي اللي قال بسيجريه وحكم ذا هوتيل ذا وقول على إيران مجال ذا وهذا فرت لقى قاضي سوي الله وادر هوتيل كا هل كوي اللي كدينك وادر سوي الله مركا قصارى ماشى كده عي تهدي لدور يوا إن قدي لو صاروا هدي هنتاج الربعين لغوص ما يا قياس أما وحلا لا إنك عبر أما قياس خلنا إن لغوص لغوص على الربو لكن مر كان ده أسعار اللي قديك وأنا المال وحكوا قلنا أن ده كان كعو كرينه أنا هو المال أن وحكوا قلنا أن قرين إن قدي أسعارنا وح معناه إنه سمين سامي جد هذا ما سنتي